waxaan ku doortay leerka hubigayga ahayd ee waan soo saari karnaa dhar nashqada kala duwan sida aqal biyo loo geliyo iyo sidii biyo loo xulo oo naqaanaa barashada xirfadda farsamada gacanta oo ka kooban dhowr nooc oo kala duwan waa mid ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada waxaana hadda ku shaqeeya dhalinyaro badan kuwaasi oo ku maareeya noloshooda kuwa kalena ay ka sameeyeen horumar ballaadhan dadka ku shaqeeya xirfadan ayaa u yaqaanaa muddo kooban ku baro kuna shaqagal barashada xirfaduna waxay door muhiim ah ka ciyaaraan ka dhabinta hadafkaaga iyo horumarinta dad iyo dalba halkani waa xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabeley waxaana xaruntani hirgeliyay maayirka magaalada Gabeley Maxamed Aamin Umar Abdi iyo golihiisa deegaanka dugsigani farsamada gacanta ayaa loogu talagalay kor u qaadista xirfadaha iyo shaqo-abuurka dhalinyarada halkani waxa wax ku barta arday badan kuwaas oo barta xirfadaha kala duwan ee xidhista leedhka biyagelinta dawaarka iyo lahamada maantana waa dhalinyaro wax bartay oo sugaya inay qalinjabiyaan waxaana ay maareeyeen noloshooda waana xirfad yaqaano maanta wax soo saari kara ugu horreyn waxaan dareen koor weydiinay ardaydan iyo xirfadaha ay bartaan maanta aan isku xeemanay wax badan ma aan aqoon shaqadan waxba kama aan aqoon maanta laakiin wax badan baan qaanaa balan bir qaan qaanaa biyaha sida aqal biyo loo galiyo iyo sidii biyo loo xulo oo qaanaa markaan waxaan ku daarnay farshamadan markaan arnay magaaladeegii oo shaqadan ay ku yartahay saa dirteed baan u galnay maanta wax badan baan aad iyo aad u garanaynaa hore aqoon buuxda maan lahayn laakiin imika wax badan waan baranay ay waan soo saari karnaa dhar nashqada kala duwan magacaygu waa Xabse Mustafa Maxamed waxaan dhigtaa iskuulkan farsamada gacanta gaar ahaan qaybta leerka waxaan ku doortay leerka hubigayga ahayd farqiga u dhexeeya wixii maalintaas soo galayna waxba maan aqoon maantana meel kasta waan ka shaqayn karaa ama meel kasta uu leer ciladi ka jirto waan ka saari karaa iyo maanta isku mid maaha shalay bir waxay tahay magaceeda iyo wax kasta ay hayd maan aqoontii laakiin maanta bir kasta iyo wax kasta oo laxaamada waan garanayaa waxaan sameynayna meesha yaalana waad aragtaan ebeli waxaan imid iminka iyadoo farsamo gacanta la bilaabayo ayaan la bilaabay ardaydan aanu meesha ku hayna waxa weeyaan 7 arday qaybta laxaamada de markii hore ardaygoon bir iyo aanay kala garanayn baan imid maanta se waxaan filayaa inay ku shaqadki karaan oo waxa production kaas soo sameeyeen oo alaab badan bay soo saareen xoogana waanu saarnay si ay xoogooda dee ay ku shaqaystaan alxamdulilah maantana way soo saari karaan wayna shaqaysan karayaan Professor Ahmed Maxamed Saleeban Aws waa maamulaha dugsigani waxaanu ka warbixinayaa dugsigan marka hore waxaanu ku soo dhoweynaynaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Gabeley waxa ku jira imika 4 qaybood ama 4 skill ayaa ku jira weldanki electricity-gi plumbing-ki iyo tailoring waxaana intaa dhigta 84 arday ayaa dhigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka maayarka iyo goliisa deegaanka oo de hawshaasi aad iyo aad u muuqata ka sameeyay maxuu ahaa gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isna waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada Sayniska Soomaaliya Ahmed Toorno oo ka warbixinaya faa'iidooyinka xirfadaha 6 bilood inay kasoo wareegtay ama meelaha 7 bilood markii maalintii aanu dhagax dhigaynay imba kana way idinka arka uu dhameystiray yahay quruxdi ay taladu tahay farsamada gacanta inaan noqon uu intii beriga hore la yaqaanay toornaha iyo brick layer mechanic laakiin imba kada cilmiyad cusub ee la gaaray inay aynu kusoo darno oo xitaa beeruhu ay noqoto qayb ka mid ah tifidka oo hadii imba ka hadhow baa halka laga beero uud meena baa halka ku yaalay xitaa kaas si loo farsameeyo farsamada gacanta aynu keenno xoolaheena hadii hargahooda ama caanahooda marka gugiina dee laga dhirgayo marka jiilaalkana haddana la waayo taa laftigeeda seenu proseskeeda u samaynayno hilibka lafaha laga samaynayo inta aynu haysanaba inu baahan dhahay runtii sidii loo proses karin lahaa iyo warshad iminka qofka jiraa halka Gabeley warshad ka dhiso hilibka ama hargaha maarta samaysa proses karaysa wuxuu waaya dad farsamayaqaana marka dee waynu ku dari doonaa hadii lahaa yidhaahdo